بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. دمان دت كرير سناق نسود وي رنتي درين كف حد اللي كان موضوع وأدى ذم هتنتهين ما أن كنت تلاقيين رنتي وح كمان أن تلاقيين وح على لقيه حول حسبيه كمان أن تلاقيين هو شعبارها نونمي هي شقف كستو درين كيس موشيه نسود ويني وما هتنتهين متشعلين أبارت وفوق قرن كودن كهب ستي متشعلين wax isku maagmaaga oo isku wax weeye ereyaya oo isku xajimeeya qof waliba wuxuu qaban karaa iyo xisb waliba wuxuu qaban karaa muhiimna inay qabtaan hadalka xanafta leh xilliga aynu baahneyn inuu isku biir yani inaynu iska rabsano oo isku biirina awooda hadalka xanafta leh waxba inuu ma tarayo waxaan leenahay iyadoo qofkii dhibban uu dhibtiisa sheeganayo xaq u leeyahay haddana waxaan leenahay waxaan u baahanahay dhibta kaga bixi kara number 1 inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala isu bandhigno Ilaahay ba awood leh inaga saari kara dhibaatooyinka jirta abaarta inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka koobaad weydiisano gacantiisa lagu baahi beelay Ilaahay inuu weydiisano inuu noo gargaaro Ilaahay waxaan uga baryayna umada inuu roob khair qabo u furo oo Ilaahay uu samada uga keeno madar khair qabo uga keeno Ilaahay inuu arlada uga soo saaro wax barakala uga soo saaro oo geedo barakala iyo waxay ku liibaanan uga soo saaro Ilaahay waxaan uga baryayna in aanay inta ka hadhay xoolaha iyo dadka inta aanu wax ka yeelin oo roob aan xoolaha iyo dadka wax ka yeelin ee khair qabayn Ilaahay uu keenan Ilaahay weydiinayna waxaan leenahay dadkan isku duubnaado Ilaahay subhanahu wa ta'ala uu isu bandhiga oo isu dhuldhiga oo isa saamaxa oo banaanada u baxa oo sameeya roob doon iyo allabari sameeya Ilaahay bariya intaa kadib marka samaysan marka labaad waxay markeen doonayeen inuu dadkeena u gurmado tabaaleysan markeen doonayeen inuu gurmano waxa muhiim ah inaynu isku tiirsano isgarabsano inaynu waxa weeye weeraray ismaagna waxba tarimayso inaynu hoos soo eegno oo keenna jilacsan hoos soo eegno keenna dhiban dhibta la qaybsano hadaynaan waxba tari karaynin at least inaynu dadka soo eegno oo isla taagno oo gaadhno oo la fadhiisano oo aragno oo waxa weeye dhibtooda iyo dareenkooda la qaybsano bulshada waxaan leenahay waxa weeyaan mar walba waxaan taaganahay oo aan leenahay dadkayaga dhibaatada gaadhay wax walba ilaahba keena laakiinse waa la qaybsanaynaa wixii aanu soo maray ilaa halka ay intaanu laamiga ka soo degnay aanu ka soo baydhnay waxa weeye inaaf badoobay waxaanu dadka isla taageynay dhibaatada haysa mid waxa weeye biyala iyo mid baadla iyo mid raashinla iyo mid dhibaataysan oo toos haysa intaba way ka muuqanayeen waa kala duwan yihiin inta dhibta haysa runtii ummada haysata wixii aanu wax ka tari karaynay emergency ama degdeg ah waanu kala qayb qaadanaynay sidoo kalena wixii buuraa waxaanu haynay waxaanu ku wareejinay gudiga abaaraha ayaanu ku wareejinay waxaanu leenahay runtii dadka magaalooyinka magaalooyin badan baan soo maray inta aan soo hadlayn waxaan lahayn waxba soo dhaweyn ha sameynayna laakiin sareer ceer gaabo oo runtii kalgacal badan ka muuqday oo walaalnimo badan ka muuqatay oo aad noo soo dhaweynayay waa dareenka ka muuqda baan qarin karaynin laakiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin soo dhaweynteeda waxa ka qaalisan oo aanu leenahay wixii lahayaha la isku daro dadka ha loo gurmado dad runtii aad u dhiban baan soo aragnay dadka ha loo gurmado oo yacni waxaynu haynaan isku darro oo wax laga yaaba magaalooyinka inaan dareenka boqolkiiba boqol laga arag oo hargeysa markaan joognay iyo markaan burco joognay abaarta naloo sheegayay iyo markaan isheeda ku soo aragnay dadkii oo runtii dhibaato weyn hayso oo ay kala duwan yihiin xoolihii waxaan isleeyahay malaha warwar badan baa iga haya wax soo hadhi doona laakiinse warba dadkii in lagu tabcaa muhiimahe haddii xoolaha wixii laga badbaadin karayo wixii dadka la ilaalin karayaba insha Allah tacaala in loo gurmado baaqaas aan la soconay waxaanu doonaynaa inaanu dadka dabeeda iyo dowladda iyo qurbajooga iyo waxa weeye hay'adaha iyo xisbiyada iyo cid walba waxaan leenahay dhibta noocaas ah joogta in badan baanu soo aragnay inta aanan gaari karayn inaanan soo aragin way badan yihiin marka waxaan leenahay insha Allah tacaala aynu dhamaanteen inagoo isu taraaxumayna inagoo dhibtaa ka wada gilgilinayna inagoo isugu duubnaanayna awoodeena isku biirinayna aan ka qayb qaadano aad iyo aad baa mahadantii salaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh.